jaadka oo liba laga keeno wadamada soo yaani dariska jaadka waxaa lagu dila waxaa lagu buufiya cayayaan dile cayayaan dilahaas oo cayaankii looga dila ah weliba asiga wuxuu sii wataa lama dhaqo sidiisa ayuu ku yimaadaa waxaan aragnay in yaani kansarka beerka ku dhaco marka laga tago kan both hepatitis B iyo C ga keenaya in la arkay wax la yiraahdo beerista waliba ku arkay agriculture area-da beerta lagu keedinayo maxaa masagada lagu keedinayo dhulka hoostiisa inuu ku dhalanayo fungi fungigaas muxuu marka sameynaya wuxuu ku dhaafayaa sun la yiraahdo aflatoxin aflatoxinkii waa cancerogen kanser bay keentaa waxaan ku arkay agriculture area-da bay bakool johar dhinacaas shabeellabada shabeelle iyo bay bakool inay u badan yihiin cilmi baarista markaan ku sameynay marka taas waa midda oo aan rabaa wasaaradda wacyigelin xooggan dhinacaas maxaa yeelay kontaktiga dhulka uu la yeelanayo dalagga ayaa waxaa ka dhalanaya fungigaas ku dhalanaya ayaa ku faafaya saas uu ku imaanaya waa waxaan qaadnay campaign liidaa prevention mudane wasiir oo ah ka hortag si looga hortagi karaya marka hore bacyo in la dhigo dhulkii in la dhigo haddana waa surto weys maxaa yeele derbiga ku faafaya fangiga fangiga haddaan jilciyo waxaa waaye bacteriana ma aha viralna ma aha waa midka saddexda infectionka keena oo jeermiga kale infectionka keena oo fangiga la yidhaahdo waaye haddaan jilciyo marka howlihii dambe socda waxay ahayd marka ina biro lagu keydiyo yani maxaa la yidhahdaa baramiil in lagu keydiyo baramiishan waa fici waaye inayadaata cuduro kalaa lagu arka haddaan ka hadlaynin marka marka u dambeysay waxaa socotay in lagu keydiyo in lagu keydiyo dalagga in lagu keydiyo maxaa la yidhahdaa geedahan ka samaysan jamentada oo qaar dad qaarna biyaha ay ku shubtaan oo shamaantada ka samaysan marka arintaas waxaan qabaa iyadoo lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha iyagoo iska kaashanayo bulshadii weli cudurkii kansarkii beerka aad buu ugu socdaa oo dalagyada lagu keydinayo dhulka hoostiisa ka imaanaya midda kale mudane guddoomiye waxaan rabaa inaan soo xuso oo asna ka mid waxyaabaha bulshadeena ay isticmaalaan oo beerahana ka soo go-a waxaa ka mid ah jaadka jaadka weliba laga keeno wadamada soo yani dariska jaadka waxaa lagu dila waxaa lagu buufiya cayayaan dile cayayaan dilahaas oo cayaankii looga dila ah weliba asiga wuxuu sii wataa lama dhaqo sidiisa ayuu ku yimaadaa marka inta marka la keenana asagoo gacmihii balaayadii soo maraya ka sokow probleemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaan waxaan aragnay inuu toxic yahay maxaa jir waxaa jirta toxic hepatitis dad oo cagaarshowga ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay b viruskii inuusan ahayn b e c aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeya waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume garayn jiray jaadka qaadka aada u isticmaala meesha uga timidna inay tahay arinta yacni muxuu ahay tujaadkii cayan dilka ah oo weliba beerkii uu dhibaateeyey ka sokow middaan kale oo yacni afka iyo ciridka iyo meelihii kale marka iyadana waa dhibaato kale bulshadana haysato ka imaanaysa dalagaas dalagyaana dhihina jaadka suntaas ka imaanaysa maxaayta wadamada dariska ah oo haddana daroogadii iyo waxyaabihii kale u xambaarsan oo haddaanan ka hadlaynin ka sokow i noqotay dhibaato weyn yacni waxaas lagu soo buufiyey ama sunta kiimikada ee lagu soo buufiyey oo maaragtay ummaddii bulshadana dhibaateynayso. Haa, waxaan bilaabay inaan ka dukaameysto meelo fogfog shaararkayga, saraawiisheeda, kabaheega, saacadaheega, wuxuu dhan aan ka dalbado dukaamo ku yaala Paris, Washington iyo London. Anaa adeegsanaya MyBank MasterCard. MyBank MasterCard, mar kasta iyo meel kasta.